komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka ka howlgalaya degmada doorashooyinka Saaxil Togdheer oo ay ka bilaabi doonto maalinimada berri goobeddelka iyo kaadhbeddelka. Mid ka mid ah halwadeenada komishanka doorashooyinka qaranka oo warbaahinta kula hadlay gobolka Togdheer ayaa tilmaamay goobaha kala duwan ee kaadhbeddelku ka bilaamayo degmada doorashooyinka Saaxil iyo Togdheer. Maanta oo ah Axad 14 bishii February 2022 waxaan halkan ku kala diray shaqaalihii gaadiidkii iyo qalabkii lagu hawlgaliyay berrito oo ah Isniin 15 bisha tan oo ay bilaabmi doonto goobedelkii iyo kaadhbedelkii taasoo ka dhici doonta dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Adeegan la qabanayo ee komishanka doorashooyinka qabanayo iminka waa adeeg ah in kaarkii qofkii hore uu ka lumay loo bedelo. waxa kale oo iyana shaqada ku jirta in qofkii ka guuray meel kale u guuray isagana loo bedeli doono goobta oo lagu qori doono goob cusub. dadka istiwaan galiyay aan diiwaangelintii u dambeysay 2012 iyagu kuma jiraan adeega kan oo iyaga shaqadoodii hal mar ayaa loo wada qabtay. goobaha ay iska diiwaan galiyeen ayana ka codan doonaan insha Allah 17 bisha May 2022 markaas oo ay dhici doonto doorashadii golaha baarlamaanka iyo golayaashii deegaanka. waxaan dadweynaha farayaa adeegan iminka la qabanayo ee ah labada ee ah goobedel iyo kaadhbedel qofka goobedelanaya waa inuu waxa la isku bedelayaa qura 23 degmo doorasho waxana uu tagayaa qofka muwaadinka ah markuu doonayo inuu goobedesho halka uu guuray ama degmada uu guuray ayuu wuxuu tagayaa goobta ugu dhow ee shaqadu ka socoto. waxa uu sheegay sababta ugu soo goray magaalada tan dabadna wuxuu buuxinayaa form dabadna waa laga seexayaa marka ayaa goobta loo bedelayaa. waxa la siinayaa shahaado ku meel gaara kaar la siin maayo shahaadadaas iyo ka codan doona 12 May ay doorashada soo socota. qofka doonaya inuu bedesho kaarka ee kaarku ka lumay wuxuu tagayaa san goobta shaqada ka socoto ee ugu dhow ee uu doonayo hadhowto inuu ka codayo waxana uu sheegayaa inuu kaarkii ka lumay foom buna buuxinaya waxana uu ku dhaaranayaa oo kitaab jaamaca gacanta saaraya in kaarkii ka lumay oo uu hubo oo aanu helaynin rajana ka qabin markaas ayaa foomka laga buuxinayaa. dabadna waxa loo qabanaya adeega isaga ah in la siiyo isagana shahaado ku meel gaara taas oo ku codayn doono doorashada soo socota. waxaan dadweynaha farayaa cidii kaarkooda heli karta inay baadbaadaan oo aanay isku hawlin inay goobaha yimaadaan oo ay dadka ay ka dhabta tahay ee kaarku ka lumay ama goobta bedelanaya aanay ciriiri ku sameeynin. cidii kaarkooda haysta doonato waxaan ka hawlgalaynaa anagu iminka gobolka Togdheer oo ah 19 goobood laga hawlgalayo iyo gobolka Saaxil oo ah 12 goobood. gobolka Togdheer wuxuu ka kooban yahay 3 degmo oo ah degmada Oodweyne iyo degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. degmada Buuhoodle wuxuu ka dhici doonaa Qori Lugud iyo Warwad. degmada Oodweynena wuxuu ka dhici doonaa Oodweyne gudaheeda oo hal goob ah Xaaji Saalax, Dabagorayaale iyo Reydab Khaatimo. magaalada Burco gudaheeda wuxuu ka dhici doonaa dugsiga Maxamed Cali, dugsiga Qulumbe, Sooyaal, dugsiga Qasabka, garoonka kubadda cagta City Plaza. intaasi waa magaalada dhexdeeda waana 6 goobood. magaalada Burco inta ay xukunto ee banaanka ah wuxuu ka dhici doonaa Balidhiig, Warcimraan, Qoryaale, Durruqsi, Riyaxidho, Harada iyo Fiqi Ayuub. gobolka Saaxil wuxuu ka kooban yahay 12 goobood. degmada Berbera waxay ka socon doontaa magaalada Berbera gudaheeda oo ah Burca Sheekh, MCH ka Berbera, Wasaaradda Beeraha iyo Seelada Xoolaha. banaanka magaalada Berbera waxay ka dhici doontaa Laalays, Abdaal, Laasciidle, حقل iyo darin mara. magaalada Sheekh wuxuu ka dhici doonaa magaalada Sheekh gudaheeda oo hal goob ah Gooda iyo Suuqsade. intaas goobadu ka dhici doonaa. waxaan farayaa dadweynaha in adeegaas uu socon doono magaalooyinka caasimadaha muddo 14 casho ah oo goobo khaas ah lagu reebi doono. laakiin guud ahaan magaalooyinka ka baxsan caasimadaha ee banaanka ah wuxuu ka socon doonaa 10 casho oo bilaabmi doonta berrito 15 soona gabagabadii doonta bisha 23 kaar la bixin maayo iminka waqtiga kooban awgeed. waxa iminka la siinayaa shahaado ku meel gaara oo shahaado adaga oo leh dhammaan security featureski taasa kuula mida kaarka aad ku codayn lahayd. waxaan farayaa dadweynaha inay xafidaan oo ilaashadaan shahaadooyinka la siin doono. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal magaalada Burco.